madaxweynaha xukuumadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo 42 saacadood gudahooda kaga jawaabay ceel riig oo loo qodi doono bulshada deegaanka Shululuux ee gobolka Sool. Mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool oo ugu horreeya isduuha wasaaraddaasi injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal ayaa dadka deegaankaasi ku wareejiyay ceelkan riigga oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi. Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliland oo muddo kooban oo saacada kaga jawaabay baaqa bulshada deegaankaasi ee baahida ay u qabeen ceelkaasi hirgelinta ceelkaasi ayaa waxaa iska kaashatay wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan u maleynayaa maanta guul baa ka muuqata magaalada Shululuux. Ceelkii waa dhammaaday, waa arkay biyaha soconaya. Waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, magaca miskiin maaha, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratool, wasiirka arrimaha dibadda adeerna ah, guddoomiyaha soo socda ee golaha baarlamaanka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka aabihii la dhalay oo ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Alxamdulilah, waxaan lagu guuleystay biyo aad iyo aad iyo aad u badan ood arkaysaan tiradoodii iyo xooggoodii intay leegyihiin. Dhadhankooduna aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Ilaah baa mahad leh awoodda iyo nidaamka ay waxaa isugu keen dabriday. Markii aanu soo dhaqaaqayna ceelkan waxa aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey Faratoon iyo Maxamed Muuse Diiriye, amarna madaxweynuhu wuxuu ku bixiyey iyadoona heshiis la gelin waxba la gelin, ayaa goor aan habeen ahayn maalin ahayn la yidhi dhaqaaqa oo aan u dhaqaaqnay si gurmad oo kama dambeena ayuu madaxweynuhu amar u bixiyey. U soconayay dad tayada uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Faratoon la barwar u yahay, aad iyo aad noogu howlgalay, aad iyo aad magaraysa howlahayaga isaga xilsaaray. Maanta qurana aanay ahayn ay muddo badan ahayd wasiirka ambiyaha madaxweynaha, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Dhammaan inta loo soo gurmatay waa soo dhowaynaynaa cid kasta oo maanta Jamhuuriyadda Soomaalilayna oo gobolka Soola oo Hargeysaa oo madaxweynuhu ugu fulka yahay salaan iyo hambalyo naga gaadhsiiya. Wasaaradda biyaha iyo shaqaalaha howlwadeenka ay noo qabteen waanu ku mahadnaqaynaa. Idan markaa horta labada wasiir maxaan ku leh wasiir Maxamed iyo wasiir Yaasiin Faratoon aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa madaxweynaha oo arrinta ka dambeeyey oo isagu gogoldhig u ahaa noo timi iyo maamulka noo yimi iyo maxay ahaytoy shaqaalihii biyaha ee marka horeba noo shaqaynayay dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Madaxweynaha Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ku-xiga kabdiyaha iyo baahidii deegaanka ee dhinaca biyaha waxaa si degdega uga soo jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada. Iminkana ah musharax golaha wakiilada una sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa oo kugu ducaynaa rajaysa kala khayr ayaanu idin leenahay dhammaantiin 24-kii saac gudahood aad noogu soo jawaabteen. Khadar Faarax, khadariga wararka telefishinka Universa, magaalada Laascaanood.